odayaal Saladini wax garad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo goor dhaweyd shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen nabad la filayay laga dhex bilaabo dadka Soomaalida iyo qoomiyada dooramaya oo dhawaan iskoorimaad ku dhaxmaray deegaanka Hawaday waxaana tilmaameen cid kaliya in nabadayntaasi ka dhex bilaabi karto inay tahay cid ay ogtahay dowlad federaalka Itoobiya ismaamulka Soomaalida iyo waliba maamulka Oromiya cid kale intaas ka baxsanaa hane arrimahaasi faraha la gali karin anagoo ka hadlayna qoomiyada degan Itoobiya Soomaaliland dowladda federaalka iyo kilka oromada iyo kilka Soomaalida Itoobiya arin ayna ogeyn oo nabadaynta una wadin madaxweynaha kilka Cabdi Maxamed Umar taan baan soo dhaweynaynaa qoomiyada halkan degan Itoobiya hadaan taasoo noo arkayna insha Allah inay nabaddu sidaa uu ku fuli karto waxaan kaga hadlaynaa maanta in oo shirkeygan jiray ee maanta uu yahay waxa weeye wafdiga ka imanaysa federaalka iyo kililka oromada iyo kililka Soomaalida ayaan insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo si wanaagsan u soo dhaweynayna ee ka shaqeynaysa nabada dhamaan intaas oo dhan nabada odayaasha wasiirada madaxweynayaasha loo soo diray nabada ayaan insha Allah bismillaahi kariim anaguna la shaqeynayna waan soo dhaweynayna waxa aanan ka soo horjeedna aanu yeelaynin dad meel kale ka yimi ama dhul kale ka yimi oo shirar qaban doona laakiin waftida ballaaran ee uu hoggaaminayo maxamed madaxweynaha kilka Soomaalida maxamed abdi umar waxa aan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan nabadayntana waa kala shaqeynayna waxa aanan yeelayn ee Soomaaliland imanaya waxaanan u yeelin dad meel kale ka yimi oo shirar ku qaban doona oo ka faa'iideysanaya ama jaanis ka dhexbaaraya kale oo dhibaatooyin iyo xumaato keena ma yeelino wixii kilka soo mara ee kilka hormada soo mara federaalka ilaa heer federaal ee dawladnimo ku saleysan ee dawladnimo ka yimaada ayuun baa halka shirar ku qaban kara soo dhaweynaan mar labaadka mushkiladdii ama dhibaatadii ka dhacday kilka hormada dadkii ku dhintay dhammaan waa taxseedeena eheladii iyo qaraabadoodii ay ka dhinteen waxaan ina samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay ka dhinteen waxaan leenahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaahay samir iyo naga soo ka taxseedeena dhibaatood mar labaadka dhibaatadii ama mushkiladdii halka ka dhacday nabadaynteeda dhammaanteed waa soo dhaweynayna waxaan ka shaqeynaa nabadaynteeda iyo wanaajinteeda ayaanu ka shaqeynaynaa mar labaadka arrin kale oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Umar iyo kililka oromada iyo dowladda federaalka nabadayntii wanaagga ay wadaan iyo waftiga ka imanayaan soo dhaweynaynaa waxaanu la shaqeynaynaa dhammaan wufuudda ka imanaysa dowladda Itoobiya kililada iyo federaalkaba waa soo dhaweynaynaa cid kale oo soo dhexgeli kartaana ma jirto haba yaraatee raallina kama nihiin lamana soo dhexgeli karo ayaga unbaan la shaqeynaynaa nabadayntana ayaga ayuunbaa ka qayb qaadanaya annana waa kala qayb qaadanaynaa waana soo dhaweynaynaa hore waxaan halka taxsi uga diraynaa dadkii ku dhintay kilalka oromada ee Soomaaliyeed ee ka dhintay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaali oo dhanba waa taxsiyadaynaynaa eeladoodii iyo qaraabadii samiriyay mana Allah ka siiyo leena marka xigta waxaanu dowladda Soomaaliland uga mahadcelinaynaa oo nisaad iyo aad uga mahadcelinaynaa nabadgelyadii iyo wanaagii ay kaga shaqaysay dadka oromada ah halkan degan inaan cidi wax ku yeelayna waa dowladda Soomaaliland uga mahadcelinaynaa dowladda kilalka Soomaalida deegaanka Soomaalida ee uu hoggaaminayo Cabdi Maxamed Xuweyn Cabdi Maxamuud Cumarna nabadda ay xakamaysay ee ku ilaalisay dadkii iyadana waa uga mahadcelinaynaa waxaanu ka codsanaa dhandhamaan ganacsatada ka ganacsata qaadka ay ka mid yihiin ina aftiinle ina soofe ina gaafane maxaan ku dhahdaa ina faras dhammaantood waxaanu ka codsanaa inayna gelin cid kale oo nabadgelyada waxyeelaysa inaanay heshiis la gelin ee ay ilaaliyaan
nabadgelyada sida loogala shaqeynayo iyaguba waxa aanay ogeyn dawladda deegaanka Soomaalida iyo dawladda Soomaaliland iyo dawladda sare Itoobiya iyo kilalka oromadu aanay ogeyn inaanay gelin oo ka codsanay iyagana waxaanu u sheegaynaa umada nabadgelyada laga wado Itoobiya ee loo wado wada dawladda federaalku kilalka oromada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Soomaaliland dhammaantood waan ku hambalyeynaynaa nabadgelyada ay wadaan waxaananu ogolahay oon la shaqeynaynaa nabadgelyada ay dowladahaas wadaan iyo dadka maaragtay nabadda wada ciddii kale ee wada wax kale ee doonaysa inay mashruuc ka dhigato ka faa'iidaysato hawlaha socda ee nabadgelyada wax kale dhexgeliya ka israada wax ka dhexdaya waanu ka soo horjeednaa u dhaweynaynaa isku socodkii iyo maxaan ku dhahay ganacsatadii iyo labada dal ee deegaanka dawladda deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba iyo Soomaaliland dhaqdhaqaaqeedii ka socdayna waanu soo dhaweynaynaa Saudi loo soo celiyo waxa labada dal u dan ah Itoobiya iyo Soomaaliland hadday kilalada tahay kilalka oromada iyo kilalka Soomaalida iyo federaalkaba waxa u dana nabada labada dhinacba waxaan tacsiyadeynaynaa oo halkan ka tacsiyadeynaa dadkii ku dhintay qalalaasihii iyo xasuuqa ka dhacay hawaday Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.